doon wata oo dadka badaha ka shaqaysta oo naaquuda ayay ku yiraahdeen maanta doontaada naga kiree badweynta noo dhaadhici oo maxaa tihiin sayaaxiin dalxiistayaal baan nahay waa mathal markay doontii ku heshiiyeen ay fuuleen doontu bariga waa tii ku socon jirtay qoriga dabaylaha sharaaca lagu wadi jiray xagga dabaysha loo weecin jiray reer berberiya yaqaana iyo reer Jabuuti dooniyaha dadna markaa saddexdii dhalinyartii odagii bay wareysteen ay ku yiraahdeen adeer kani waa baylood kana waa injineer kana waa dhakhtar adigoo laakiin yaraantaadii maxaad baratay markaas anigu sida loo dabaashaa bartay buu ku qosqosleen waxay ku yiraahdeen dayacta nisfa umrak waxaasi ma tacliin ba yaraantaadii waad kaga soo ciyaartay adigu markaasuu la yaabay sida ugu jahzaseen kan waa baylood diyaaradu ka xaya kan waa dhakhtar hay kan waa muhandis yabna al-imarat qusur buu dhisaa adigu dabaal mashaqa tacliin ba markaasuu yar jarrabay markii barigii ay u ka qarsoomay ee badweyntii ay joogaan ayaa baddu way kacday markaa way kacday baddu sidaas u sabaysay markaas odagii indha kale yeesho ushii buu iska dhigayo markaa biyihii ku soo jeesto wuxuu yiri doontu gacanteeda kuma jirto hal mar saddexdii dhalinyaradii maxaa bedilmay nin dhalinyaro ah oo noloshii hadda ay u bilaamayso jaamacadii ka soo qalin jabiyay oo badweyntii isagoo maraya la yiri markabku u qarraqmay bal ka waran markaas hal mar kaliya dhalinyaradii wajigii baa bedilmay ilintii baa ka daadatay way qayliyeen markaasuu ku yiri markaan nigu yiri yaraantaydii dabaasha ayaan bartay haddaad igu tiraadeen cimrigaagii yaraanta waad soo dayacday anna waxaan ilaahay maanta cimrigiinii baad dayacdeene adigana beeloodnimada ku bax adna injineernimadii ha ku badbaadiso adna dhakhtarnimadii ku badbaad anoo dabaashaydii baan bilaabayaa buu yidhi waa mithaal yani haddaad u arkaysid nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa iyo ku dayashadiisa aanu arkayna dib u socodnimo inaan dib u noqonayna haddaad u arkaysid